hooyooyinka way dhibban yihiin sidaasoo midhan baa nagu dhacaysa maanta mag haddii laga qaato dadan baa noogu xigta saddexda guriga afarta guriga joogaa la qaadanaya oo loo soo degsanaya ma noqonayso ma doolayno ma doolayno hanalaga qab waa dhacdo dhif iyo naadir ku ah gobolka Tawdheer Fall Alexandra oo isugu jira kufsi iyo dil iyo habnimada xaalada gudaha magaalada Burcon lagu geystay marxuumad ugbaad Cali Cabdullaahi oo ahayd arday degta jaamacadda Burcon iyo hooyaha haysta saddex caruur ah oo kalinimo ku jirtay Naasir Cali Cabdullaahi oo ah wiil kale dhashay marxuumada ayaa naga waramay sida falku u dhacay goorta ay ogaadeen dilka loo geystay marxuumada Innallaahi wa inna ilayhi raji'uun een waxaan ka tacsiinaynaa xafamligayaga iyo xafadayada iyo dhamaan qoyskayaga oo geerida ku timi walaashay oo gubaad Cali Cabdullaahi oo gacanka xaq dareen ku dhisay xalay magaalada Burco een ugbaad waxay ahayd hooyo ka tagtay saddex caruur ah oo wiilala shalay fiidkii ayay ka kaxisay guriga caruurta laba ka mid ah guriga ayayda degaysay xalay waxaan sugeynay inay guriga u soo hooyato ee adigu waxaan weynay xalay tolay maqnaashiyahaydaas waanu tagnay saaka subaxnimadii markuu saaka waagu bariyay waxaanu ku warhelnay in gabadhaas la dilay meydkeedina yaallo halkaas ninka dilay oo ah eedaysanaha hadda ku xidhan saldhiga dhexe Burco ayaa saldhiga iskeeyay kadib markii uu dilay gabadha ku siinay u geystay saldhiga ayuu tagay wuxuu gabadhaasan dilay meydkeedina halkaas u yaallaa sidiiba ciidanku ku raaceen intay isagii warbixintii qaraalka heerkii kaga qoreen bay israaceen waxay tageen goobtii ka dhacay falku intaa kadib ciidanku cadeymahoodii iyo siday wax u baadhayeen ayay waxaan ku wariyay hawlgaleen waxay sameeyeen isagii bay kaxeeyeen wuxuu geeyay gurigii ayadu ku dhimatay kadibna ciidanku way iskala qaybiyeen laba qaybood isu qaybiyeen qaybna isagii bay soo celisay ku soo celisay saldhiga qolka dilka la geliyay qayb kalena waxay qaaday meydkii waxay geysay isbitaalka weyn kadib markii la xaqiijiyey inay gabadh inantu meyd tahay waxaa la geeyay qolka meydka ama talaagada meydka lagu rido isbitaalka weyn ee Burco annaga subaxnimadii saaka todobadii iyo barkii markay ahayd ayaan ogaanay faamiligaygana aniga ugu hor ogaaday kadib markii shaqada xafiiska aan qabtay ayaa xafiiska aan ka ogaaday qofka la dilay kadibna warbixinta ayay soo gaadhay ah in gabadh magaca leh la dilay meydkeedina yala talaagada dhakhtarka weyn ee Burco halkana hadda hortaaganahay waa halka dilka iyo kufsiga lagu geystay marxuumad ugbaad waxaana dhinacayga taagan dad ka mid ah dadka deegaanka ee gurigan degan waxaad noo sheegtay adigu gurigan aad deganeen ninka falkani aan ku qabtay saaxmad Yusuf Cali dhahda guriga waan ku jiraa ninkuna bishakowdeed buu guriga soo galay waa laga kireeyay wuu nagula jiray hadii habeenkiina cidla ma joogna gabadhna uma joogin keligiiba ku jiri jiray seexan jiray anigu laba habeena inta dhowr habeen biiga soo horreeya ruko bay tobankan soo hoydaa habeena badan biiga soo horreen jiray guriga waan kusoo garaaci jiray isagayga furi jiray dadnaana qofkayga iska geli jiraan seexan jiray Naasir Cali Cabdullaahi oo ah wiil kale dhashay marxuumada ayaa noo xaqiijiyay warar bulshadu saddex mariyaan oo ahaa in ay xiriir ka dhexeeyay marxuumada iyo gacan ku dhiglaha ninka gabadha dilay iyo inantan wax xiriir oo ka dhexeeyay hore oo aanu ognahay aniga iyo xaafadayda toona ma jirin dhacdo adigu annagana argagax gelisay oo dee masiibo ahu wax kalaan ku sheegi garamayne islaamka meel ay joogaanba islaamka madaxweynaha sharafta badan leh inna laga qabto in ma caynka ku dhacmaya ee hablahayaga suuqa maraya markiiba todobada subaxnimo la qaadanayo lagu hoos dilayo guriyo oo lagu kufsanayo lagu biraysanayo inna laga qabto mana doonayno ninkaana waxaanu doonaynaa sida ugu degdega badan leh haddaan hooyo wax dhasannahay waanu ka ooyna waanu ka gubanaynaa inna laad qasaaseeyo qasaaska islaamkana loogu qaado ayaanu doonaynaa ma doonayna inaanu daysanno ma doonayna jeel lagu qabto in hortayada lagu dilo oo inanta tacadiga xun loo geystay haddaanu hooyanahay waanu ka damqanaynaa meydka marxuumada ugbaad ayaa waqti xadirkan yaalla qolka meydka ee isbitaalka guud ee magaalada Burco gacan ku dhiglaha ayaa isaguna ku jira gacanta ciidanka booliska ee gobolka Togdheer hooyooyinka way dhibban yihiin sidaasoo midhan baa nagu dhacaysa maanta mag haddii laga qaato dadan baa noogu xigta saddexda guriga afarta guriga joogaa la qaadanaya oo loo soo degsanaya ma noqonayso ma doolayno ma doolayno hanalaga qab waa dhacdo dhif iyo naadir ku ah gobolka Togdheer
فال الحندرة وسويتشر كوفسي يدل ياه بالنمدي حالها يقدها مجرد برعان لجوج يستي مرحوم دوك بعد علي عبد الله أوه هيد أرض يد قتتشها مع الدبرع يهو يها يستصدح عرورة أو كليني مكرين ترتي ناصر علي عبد الله أوه ويل كلر الشيء مرحوم دا يا نجوى الرمي سيد فال كود عي جورت هاي أوجادين تلك لوج يستي مرحوم دا إن الله وإنا إليه راجعون وحان كتع شرين إن حفام لقيا قيا حفظ يا ذي رمان كويس قيا قبل غيره كتمي ولا شيء وبعد على عبد الله وقعان قعان كحضر يعني كده شيء حالي مجال ذا برعه وبعد وحاي هذا هو يقد تكتيس ده عرورة طويل له شلي في تي أي كحيس يقول جا عرورة الله وكم بدأ يقول جا يود بيجي حالي وحان سجيني يقول جا وسوه يتو أو وحان ويني حالي تولى مغناشية هيداس وانو تبني ساكا سبحنبادي مركو ساكا واقو بريي وحانو كوار هلني إن قبرداس لدلي ميت كيديني يالو هالكاس نينك دلي اوه اذي سانا هادا كو حران سالدقا دحي برعو ايا سالدقا اسكي كدي مركي ودلي قبردا كسينا وقيستي سالدقا يو تقريو حر قبرداس لدلي ميت كيديني هالكاسو يالا سيدي با ايضا كوراعين intay isagii warbixintii qiraalka hay'adkii kaga qoreen bay israaceen waxay tageen goobtii ka dhacay falku inta ka dib ciidanku cadeymahoodii iyo sida ay wax u baareen ayay waxan ku wareeyay hawl galeen waxay sameeyeen isagii bay kaxeeyeen wuxuu geeyay gurigii ayadu ku dhimatay kadibna ciidanku way iskala qaybiyeen laba qaybood isu qaybiyeen qaybna isagii bay soo celisay ku soo celisay saldhigga qolka dilka la geliyay qayb kalena waxay qaaday meydkii waxay geysay isbitaalka weyn kadib markii la xaqiijiyay inay gabadh inantu meyd tahay waxaa la geeyay qolka meydka ama talaagada meydka lagu rido isbitaalka weyn ee burco annaga subaxnimadii saaka todobadii iyo barkii markay ahayd ayaan ogaanay faamiligaygana aniga ugu hor ogaaday kadib markii shaqada xafiiska aan qabtay ayaa xafiiska aan ka ogaaday qofka la dilay kadibna warbixinta ayay soo gaadhay ah in gabadh magaca leh la dilay meydkeedina iyo la talaagada dhakhtarka weyna burco halkana hadda hor taaganahay waa halka dilka iyo kofsiga lagu geystay marxuumad ogbaad waxaana dhinacayga taagan dad ka mid ah dadka deegaanka ee gurigan degani waxaad noo sheegtay adigu gurigan aad u deganeen ninka Qadiis Axmed Yusuf baa la yiraahdaa guriga waan ku jiraa ninkuna bishakowdeed guriga soo galay waa laga kireeyay wuu nagula jiray habeenkiina cidla may joogna gabadhna umay joogin keligiiba ku jiri jiray seexan jiray anugu laba habeena inta dhowr habeen biiga soo horreeya ruko iyo tobankan soo hoydaa habeene badan biiga soo horreen jiray guriga waan kusoo garaaci jiray isagayga furi jiray dabadnaana qofkayga iska geli jiran seexan jiray naasir cali cabdilaahi oo ah wiil kala dhashay marxuumadda ayaa noo xaqiijiyey warar bulshadu saddex mariyaan oo ahaa in ay xiriir ka dhexeeyey marxuumadda iyo gacan ku dhiglaha ninka gabadha dilay iyo inantan wax xiriir oo ka dhexeeyey hore oo aanu ognahay aniga iyo xaafadeeda toona may jirin dee dhacdo adigu dee annagana argagax gelisay oo dee masiibo ahu wax kalean ku sheegi garamayne islaamka meel ay joogaanba islaamka madaxweynaha sharafta badan leh inna laga qabto in ma caynka ku dhacmaya ee hablahayaga suuq maraya markiiba todobaad subaxnimo la qaadanayo lagu hoos dilayo guriyo oo lagu kufsanayo lagu biraysanayo inna laga qabto mana doonayno ninkaana waxaanu doonaynaa sida ugu degdega badan leh haddaan hooyo wax dhashanahay waanu ka ooynaa waanu ka gubanaynaa inna loo qasaaseeyo qasaaska islaamka dhalo lagu qaado ayaanu doonaynaa ma doonayna inaanu daysanno ma doonayna jeer lagu qabto in hortayada lagu dilo oo inanta tacadiga xun loo geystay haddaan hooyonahay waanu ka damqanaynaa meydka marxuumadda ogbaad ayaa waqti xadirkan yaalla qolka meydka ee isbitaalka guud ee magaalada burco gacan ku dhiglaha ayaa isaguna ku jira gacanta ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer hooyooyinka way dhiban yihiin sidaasoo midan baa nagu dhacaysa maanta mag haddii laga qaato tadanba noogu xita saddexda guriga afarta guriga joogaa la qaadanaya oo loo soo degsanaya ma noqonayso ma doonayno hana laga qabto waa dhacdo dhif iyo naadir ku ah gobolka Togdheer fal alxandara oo isugu jira kufsi iyo dil ayaa habeenimadii xaalaha gudaha magaalada Burco lagu geystay marxuumad ogbaad Cali Cabdillaahi oo ahayd arday dhigata jaamacadda Burco iyo hooyaha haysata saddex caruur ah oo kalinimo korin jirtay naasir Cali Cabdillaahi oo ah wiil kala dhashay marxuumadda ayaa nooga waramay sida falku u dhacay goorta ay ogaadeen dilka loo geystay marxuumadda innallahu inna ilayhi raji'un waxaan ka tacsiyeynaa xafaamligayaga iyo xafadayada iyo dhammaan
qoyskayga geerida ku timi walaashay ugbaad Cali Cabdullaahi oo gacan ka xaqdaray inuu ku dhisay xalay magaalada Burco een ugbaad waxa ay ahayd hooyo ka tagtay saddex caruur ah oo wiilala shalay fiidkii ayay ka kaxisay guriga caruurta laba ka mid ah guriga ayayda degaysay xalay waxaan sugeynay inay guriga u soo hooyato ee adigu waxaan weynay xalay tolay maqnaashiyadaas waanu tagnay saaka subaxnimadii markuu saaka waagu bariyay waxaanu ku warhelnay in gabadhaas la dilay meydkeedina yaallo halkaas ninka dilay oo ah eedaysanaha hadda ku xidhan saldhiga dhexe Burco ayaa saldhiga iskeeyey kadib markii uu dilay gabadha kufsiina u geystay saldhiga ayuu tagay wuxuu gabadhaasan dilay meydkeedina halkaas u yaallaa sidiiba ciidanku ku raaceen intay isagii warbixintii qiraalka heerkii kaga qoreen bay israaceen waxay tageen goobtii ka dhacay falku intaa kadib ciidanku cadeymahoodii iyo siday wax u baadhayeen ayay waxaan ku wariyay u howlgaleen waxay sameeyeen isagii bay kaxeeyeen wuxuu geeyey gurigii ayadu ku dhimatay kadibna ciidanku way iskala qeybiyeen laba qaybood isu qeybiyeen qaybna isagii bay soo celisay ku soo celisay saldhiga qolka dilka la geliyey qayb kalena waxay qaaday meydkii waxay geysay cisbitaalka weyn kadib markii la xaqiijiyey inay gabadh inantu meyd tahay waxaa la geeyey qolka meydka ama talaagada meydka lagu rido muxuuahaa cisbitaalka weyn ee Burco annaga subaxnimadii saaka toddobadii iyo barkii markay ahayd ayaan ogaanay faamiligaygana aniga ugu horogaaday kadib markii shaqada xafiiska aan qabtay ayaa xafiiska aan ka ogaaday qofka la dilay kadibna warbixinta ayay soo gaadhay ah in gabadh magaca leh la dilay meydkeedina yaalla talaagada dhakhtarka weyn ee Burco halkana hadda hor taaganahay waa halka dilka iyo kufsiga lagu geystay marxuumad ugbaad waxaana dhinacayga taagan dad ka mid ah dadka deegaanka ee gurigan degani waxaad noo sheegtay adigu gurigan aad u deganeen ninka Fadlis Axmed Yusuf baa la yiraahdaa guriga waan ku jiraa ninkuna bishakowdeed buu guriga soo galay waa laga kireeyay wuu nagula jiray habeenkiina cidi lama joogna gabadhna uma joogin keligiiba ku jiri jiray seexan jiray anigu laba habeena inta dhowr habeen biiga soo horreeya 11-kan soo hoydaa habeene badan biiga soo horreen jiray guriga waan ku soo garaaci jiray isagayga furi jiray badannaana qofkayga iska geli jiraan seexan jiray Naasir Cali Cabdullaahi oo ah wiil kala dhashay marxumadda ayaa noo xaqiijiyey warar bulshadu saddex mariyaan oo ahaa in ay xiriir ka dhexeeyey marxumadda iyo gacan ku dhiglaha ninka gabadha dilay iyo inantan wax xiriir oo ka dhexeeyey hore oo aanu ognahay aniga iyo xaafadayda toona ma jirin dhacdo adigu anagana argagax gelisay oo dee masiibo ahu wax kalaan ku sheegi garamayne islaamka meel ay joogaan ba islaamka madaxweynaha sharafta badan leh in laga qabto in ma caynka ku dhacmaya ee hablahayaga suuqa maraya markiiba toddobada subaxnimo la qaadanayo lagu hoos dilayo guriyo oo lagu kufsanayo lagu biraysanayo in laga qabto mana doonayno ninkaana waxaanu doonaynaa sida ugu degdega badan leh haddaan hooyo wax dhasannahay waanu ka ooyna waanu ka gubanaynaa in nolood qasaaseeyo qasaaska islaamka na loogu qaado ayaanu doonaynaa ma doonayna inaanu daysanno ma doonayna in jeer lagu qabto in hortayada lagu dilo oo inanta tacadiga xun loo geystay haddaanu hooyonahay waanu ka damqanaynaa meydka marxuumadda ugbaad ayaa waqti xadirkan yaalla qolka meydka ee cisbitaalka guud ee magaalada Burco gacan ku dhiglaha ayaa isaguna ku jira gacanta ciidanka booliska ee gobolka Togdheer hooyooyinkii way dhiban yihiin sidaasoo miro baa nagu dhacaysa maanta mag haddii laga qaato taddaba noogu xigta saddexda guriga afarta guriga jooga la qaadanaya oo loo soo degsanaya ma noqonayso ma doonayno hana laga qabto waa dhacdo dhif iyo naadir ku ah gobolka Togdheer fal alxandara oo isugu jira kufsiga dilaya habnimada xaalada gudaha magaalada Burco lagu geystay marxuumad ugbaad Cali Cabdullaahi oo ahayd ardayad dhigata jaamacadda Burco iyo hooyaha haysata saddex caruur ah oo kalinimo korin jirtay Naasir Cali Cabdullaahi oo ah wiil kala dhashay marxuumadda ayaa nooga waramay sida falku u dhacay goorta ay ogaadeen dilka loo geystay marxuumadda innallahu inna ilayhi raji'un waxaan ka tacsiyeynaynaa faamiligayga iyo xaafadayda iyo dhammaan qoyskayga geerida ku timi walaashay ugbaad Cali Cabdullaahi oo gacan ka xaqdaray inuu ku dhisay xalay magaalada Burco ugbaad waxa ay ahayd hooyo ka tagtay saddex caruur ah oo wiilala shalay fiidkii ayay ka kaxisay guriga caruurta laba ka mid ah guriga ayayda degaysay xalay waxaan sugeynay inay guriga u soo hooyato adigu waxaan weynay xalay tolay maqnaashiyadaas waanu tagnay saaka subaxnimadii markuu saaka waagu bariyay waxaanu ku warhelnay in
gabadhaas la dilay meydkeedina yaallo halkaas ninka dilay oo ah eedaysanaha hadda ku xidhan saldhiga dhexe burco ayaa saldhiga iskeeyay kadib markii uu dilay gabadha kufsiina u geystay saldhiga ayuu tagay wuxuu gabadhaasan dilay meydkeedina halkaas u yaallaa sidiiba ciidanku ku raaceen intay isagii warbixintii qaraalka hay'adkii kaga qoreen bay israaceen waxay tageen goobtii ka dhacay falku intaa kadib ciidanku cadeymahoodii iyo siday wax u baadhayeen ayay waxaan ku wuri u howlgaleen waxay sameeyeen isagii bay kaxeeyeen wuxuu geeyey gurigii ayadandu ku dhimatay kadibna ciidanku way iskala qeybiyeen laba qeybood isu qeybiyeen qeybna isagii bay soo celisay kusoo celisay saldhiga qolka dilka la geliyey qeyb kalena waxay qaadeen meydkii waxay geysay cisbitaalka weyn kadib markii la xaqiijiyey inay gabadh inantu meyd tahay waxaa la geeyey qolka meydka ama tallaagada meydka lagu rido muxuuahaa cisbitaalka weyn ee burco annaga subaxnimadii saaka toddobadii iyo barkii markay ahayd ayaan ogaanay faamiligaygana aniga ugu hor ogaaday kadib markii shaqada xafiiska aan qabtay ayaa xafiiska aan ka ogaaday qofka la dilay kadibna warbixinta ayay soo gaadhay ah in gabadh magaca leh la dilay meydkeedina yaalla tallaagada dhakhtarka weyne burco halkana hadda hor taaganahay waa halka dilka iyo kufsiga lagu geystay marxuuma dugbaad waxaana dhinacayga taagan dad ka mid a dadka deegaanka ee gurigan degani waxaad noo sheegtay adugu gurigan aada degnadeen fardis axmed yuusuf baa la yidhahdaa guriga waan ku jiraa ninkuna bishakawdeed buu guriga soo galay waa laga kareeyey wuu nagula jiray habeenkiina cidilamay joogin gabadhna umay joogin keligiiba ku jiri jiray seexan jiray anigu laba habeen dhowr habeen biga soo horreeyey anu 11 soo hoydaa habeene badan biga soo horreyn jiray guriga waan kusoo garaaci jiray isagayga furi jiray naasir cali cabdilaahi oo ah wiilka la dhashay marxumadda ayaa noo xaqiijiyey warar bulshadu saddex mariyan oo ahaa in ay xidhiir ka dhexeeyey marxumadda iyo gacan ku dhiglaha ninka gabadha dilay iyo inantan wax xidhiir oo ka dhexeeyey oo hore oo aanu ognahay aniga iyo xaafadayda toona may jirin dee dhacdo adigu dee annagana argagax gelisay oo dee masiibo ahu wax kalaan ku sheegi kara mayne islaamka meel ay joogaanba islaamka madaxweynaha sharafta badan leh inna laga qabto ilmaha caynkaa ku dhacmaya ee hablaha iyagii suuqa maraya markiiba toddobada subxnimo la qaadanayo lagu hoos dilayo guriyo oo lagu kufsanayo lagu biraysanayo inna laga qabto mana doonayno ninkaana waxaanu doonaynaa sida ugu degdega badan leh haddaan hooyo wax dhashannahay waanu ka ooyna waanu ka gubanaynaa inna lood qasaaseeyo qasaaska islaamkana loogu qaado ayaanu doonaynaa ma doonayna inaanu daysanno ma doonayna in jeela loogu qabto in hortayada lagu dilo oo inantaa tacadiga xun loo geystay haddaanu hooyonahay waanu ka damqanaynaa meydka marxuumadda ugbaad ayaa wakhti xadarkan yaalla qolka meydka ee cisbitaalka guud ee magaalada burco gacan ku dhiglaha ayaa isaguna ku jira gacanta ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer hooyooyinka way dhiban yihiin sidaasoo midhan baa nagu dhacaysa maanta mag haddii laga qaato taddan baa noogu xigta saddexda guriga afarta guriga joogaa la qaadanaya oo loo soo degsanaya ma noqonayso ma doonayno ma doonayno hana laga qabto waa dhacdo dhif iyo naadir ku ah gobolka Togdheer fal alxandaraa oo isugu jira kufsi iyo dil ayaa habeennimadii xaalaha gudaha magaalada burco lagu geystay marxuuma dugbaad cali cabdilaahi oo ahayd ardayad dhigata jaamacadda burco iyo hooyo haysata saddex caruur ah oo kelinnimo koran jirtay naasir cali cabdilaahi oo ah wiilka la dhashay marxuumadda ayaa nooga waramay sida falku u dhacay iyo goorta ay ogaadeen dilka loo geystay marxuumadda ina allaahu ina ilayhi raajicuun waxaanu ka tacsideynaynaa faamiligayaga iyo xaafadayada iyo dhammaan qoyskayagaba geerida ku timi walaashay ugbaad cali cabdilaahi oo gacan ka xaq dareen ku dishay xalay magaalada burco ugbaad waxay ahayd hooyo ka tagtay saddex caruur ah oo wiilala shalay fiidkii ayay ka kaxisay guriga caruurta laba ka mid a guriga ayooda bay geysay xalay waxaanu sugaynay inay guriga usoo hoyato adigu waxaanu weynay xalay tole maqnaashyaheedaas waanu tagnay saaka subaxnimadii markuu saaka waagu bariyey waxaanu ku war helnay in gabadhaas la dilay meydkeedina yaallo halkaas ninka dilay oo ah eedaysanaha hadda ku xidhan saldhiga dhexe burco ayaa saldhiga iskeeyey kadib markii uu dilay gabadha kufsiina u geystay saldhiga ayuu tagay wuxuu gabadhaasaan dilay meydkeedina halkaas u yaallaa sidiiba ciidanku ku raaceen intay isagii warbixintii qaraalka hay-adkii kaga qoreen bay israaceen waxay tageen goobtii ka dhacay falku intaa kadib ciidanku cadeymahoodii iyo siday wax u baadhayeen ayay waxaan ku wuri u howlgaleen
waxay sameeyeen isagii bay kaxeeyeen wuxuu geeyey gurigii ayaandu ku dhimatay kadibna ciidanku way iskala qaybiyeen laba qaybood isu qaybiyeen qaybna isagii bay soo celisay ku soo celisay saldhigga qolka dilka la geliyey qayb kalena waxay qaaday meydkii waxay geysay cisbitaalka weyn kadib markii la xaqiijiyey inay gabadh inantu meyd tahay waxaa la geeyey qolka meydka ama talaagada meydka lagu rido muxuuha cisbitaalka weyn ee burco annaga subaxnimadii saaka toddobadii barkii markay ahayd ayaan ogaanay faamiligaygana aniga ugu horagaaday kadib markii shaqada xafiiska aan qabtay ayaa xafiiska aan ka ogaaday qofka la dilay kadibna warbixinta ayay soo gaadhay ah in gabadh magaca leh la dilay meydkeedina yaalla talaagada dhakhtarka weyne burco halkana hadda hortaaganahay waa halka dilka iyo kofsiga lagu geystay marxuumad ogbaad waxaana dhinacayga taagan dad ka mid a dadka deegaanka ee gurigan degani waxaad noo sheegtay adugu gurigan aada degnadeen qudus axmed yuusuf baa la yidhahdaa guriga waan ku jiraa ninkuna bishakowdeeda guriga soo galay waa laga kareeyey wuu nagula jiray habeenkiina cidlamay joogin gabadhna umay joogin keligiiba ku jiri jiray seexan jiray anugu laba habeena inta dhowr habeen biga soo horreeyey anu 11 soo hoydaa habeene badan biga soo horreyn jiray guriga waan kusoo garaaci jiray isagay ka furi jiray dabadnaana qofkaygan iska geli jiraan seexan jiray naasiri cali cabdilaahi oo ah wiilka la dhashay marxumadda ayaa noo xaqiijiyey warar bulshadu saddex mariyan oo ahaa in ay xidhiir ka dhexeeyey marxumadda iyo gacan ku dhiglaha ninka gabadha dilay iyo inantan wax xidhiiroo ka dhexeeyey oo hore oo aanu ognahay aniga iyo xaafadayda toona may jirin dee dhacdo adigu dee annagana argagax gelisay oo dee masiibo ahu wax kalaan ku sheegi kara mayne islaamka meel ay joogaanba islaamka madaxweynaha sharafta badan leh inna laga qabto in maxa caynkaa ku dhacmaya ee hablaha iyagii suuqa maraya markiiba toddobada subxnimo la qaadanayo lagu hoos dilayo guriyo oo lagu kufsanayo lagu biraysanayo inna laga qabto mana doonayno ninkaana waxaanu doonaynaa sida ugu degdega badan leh haddaan hooyo wax dhashannahay waanu ka ooynaa waanu ka gubanaynaa in nalaa qasaaseeyo qasaaska islaamka naloogu qaado ayaanu doonaynaa ma doonaynaa inaanu daysanno ma doonaynaa in jeer naloogu qabto in hortayada lagu dilo oo inantaa tacadiga xun loo geystay haddaanu hooyonahay waanu ka damqanaynaa meydka marxuumadda ogbaad ayaa wakhti xadarkan yaalla qolka meydka ayaga cisbitaalka guud ee magaalada burco gacan ku dhiglaha ayaa isaguna ku jira gacanta ciidanka booliiska ee gobolka togdheer hooyooyinka way dhiban yihiin sidaasoo midhan baa nagu dhacaysa maanta mag haddii laga qaato tadambaa noogu xigta saddexda guriga afarta guriga joogaa la qaadanaya oo loo soo degsanaya ma noqonayso ma doonayno ma doonayno ha nalaga qabto waa dhacdo dhif iyo naadir ku ah gobolka togdheer fal alxandaraa oo isugu jira kufsiya dilaya habeennimadii xaalaha gudaha magaalada burco lagu geystay marxuumad ogbaada cali cabdilaahi oo ahayd ardayad dhigata jaamacadda burco iyo hooyo haysata saddex caruura oo kelinnimo koran jirtay naasir cali cabdilaahi oo ah wiilka la dhashay marxuumadda ayaa nooga waramay sida falku u dhacay iyo goorta ay ogaadeen dilka loo geystay marxuumadda ina allaahu waina ilayhi raajicuun waxaanu ka tacsiyeynaynaa faamiligayaga iyo xaafadayada iyo dhammaan qoyskayagaba geerida ku timi walaashay ogbaad cali cabdilaahi oo gacan ka xaq dareen ku dishay xalay magaalada burco ogbaad waxay ahayd hooyo ka tagtay saddex caruur ah oo wiilal ah shalay fiidkii ayay ka kaxaysay guriga caruurta laba ka mid a guriga ayadood bay geysay xalay waxaanu sugaynay inay guriga usoo hoyato adigu waxaanu weynay xalay tole maqnaashiyaheedaas waanu tagnay saaka subaxnimadii markuu saaka waagu bariyey waxaanu ku warhelnay in gabadhaas la dilay meydkeedina yaallo halkaas ninka dilay oo ah eedaysanaha hadda ku xidhan saldhiga dhexe burco ayaa saldhiga iskeeyey kadib markii uu dilay gabadha kufsina u geystay saldhiga ayuu tegay wuxuu uhi gabadhaasaan dilay meydkeedina halkaasuu yaallaa sidiiba ciidanku ku raaceen intay isagii warbixintii qiraalka hay-adkii kaga qoreen bay israaceen waxay tageen goobtii ka dhacay falku intaa kadib ciidanku cadeymahoodii iyo siday wax u baadhayeen ayay waxaan ku wuhi u howlgaleen waxay sameeyeen isagii bay kaxeeyeen wuxuu geeyey gurigii ayaandu ku dhimatay kadibna ciidanku way iskala qaybiyeen laba qaybood isu qaybiyeen qaybna isagii bay soo celisay ku soo celisay saldhigga qolka dilka la geliyey qayb kalena waxay qaaday meydkii oo waxay geysay cisbitaalka weyn kadib markii la xaqiijiyey inay gabadh inantu meyd tahay waxaa la geeyey qolka meydka ama talaagada meydka lagu rido muxuuha cisbitaalka weyn ee burco annaga subaxnimadii saaka toddobadii iyo barkii markay ahayd ayaan ogaanay
faamiligaygana aniga ugu horagaaday kadib markii shaqada xafiiska aan qabtay ayaa xafiiska aan ka ogaaday qofka la dilay kadibna warbixinta ayay soo gaadhay ah in gabadh magaca leh la dilay meydkeedii iyo la talaagada ee dhaqtarka weyna buuro halkana hadda hor taaganahay waa halka dilka iyo kufsiga lagu geystay marxuumad ogbaad waxaana dhinacayga taagan dad kamid ah dadka deegaanka ee gurigan degani waxaad noo sheegtay aad uu gurigan aayo deegaan ee ninka falkan ayaa uu qadis axmed yusuf alay raadada guriga waan ku jiraa ninkuna bishakowdeed guriga soo galay waa laga kireeyay uu nugu la jiray intee habeenkiina cidna ma joogin gabadhna uma joogin keligiiba ku jiri jiray seexan jiray anigu laba habeena inta dhowr habeen biiga soo horreeyay 11 soo hoydaa habeena badan biiga soo horreen jiray guriga waan ku soo garaaci jiray isagayga furi jiray dadnaana qofkayga iska geli jiray seexan jiray naasir cali cabdillaahi oo ah wiil kale dhashay marxumada ayaa noo xaqiijiyay warar bulshadu saddex mariyaan oo ahaa in ay xiriir ka dhexeeyay marxumada iyo gacan ku dhiglaha ninka gabadha dilay iyo inantan wax xiriir oo ka dhexeeyay hore oo aanu ognahay aniga iyo xaafadeeda toona may jirin dhacdo adigu annagana argagax gelisay oo masiibo ahu wax kalaan ku sheegaramayne islaamka meel ay joogaanba islaamka madaxweynaha sharafta badan leh inna laga qabto in ma caynka ku dhacmaya ee hablahayaga suuq maraya markiiba toddobada subaxnimo la qaadanayo lagu hoos dilayo guriyo oo lagu kufsanayo lagu biraysanayo inna laga qabto mana doonayno ninkaana waxaanu doonaynaa sida ugu degta gabada leh haddaan hooyo wax dhasannahay waanu ka ooynaa waanu ka gubanaynaa in nolaad qasaaseeyo qasaaska islaamka dhalo ugu qaado ayaanu doonaynaa ma doonaynaa inaanu daysanno ma doonaynaa jeela lagu qabto in hortayada lagu dilo oo inanta tacadiga xun loo geystay haddaanu hooyonahay waanu ka damqanaynaa meydka marxuumada ogbaad ayaa waqti xadirkan yaalla qolka meydka ayaga cisbitaalka guud ee magaalada burco gacan ku dhiglaha ayaa isaguna ku jira gacanta ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer hooyooyinka way dhiban yihiin sidaasoo midhan baa nagu dhacaysa maanta mag haddii laga qaato tadanba noogu xita saddexda guriga afarta guriga joogaa la qaadanaya oo loo soo degsanaya ma noqonayso ma doonayno ma doonayno hana laga qabto waa dhacdo dhif iyo naadir ku ah gobolka Togdheer fal alxandara oo isugu jira kufsi iyo dil iyo habnimada xaaladaha gudaha magaalada Burco lagu geystay marxuumad ogbaad Cali Cabdillaahi oo ahayd ardayad dhigata jaamacadda Burco iyo hooyaha haysata saddex caruur ah oo kalinimo korin jirtay Naasir Cali Cabdillaahi oo ah wiil kale dhashay marxuumada ayaa nooga waramay sida falku u dhacay goorta ay ogaadeen dilka loo geystay marxuumada innallahu inna ilayhi raji'un waxaanu ka tacsiyeynaynaa xafaamligayaga iyo xaafadayada iyo dhammaan qoyskayagaba geerida ku timi walaashayga ogbaad Cali Cabdillaahi oo gacanka xaq dareen ku dishay xalay magaalada Burco ogbaad waxay ahayd hooyo ka tagtay saddex caruur ah oo wiilal ah shalay fiidkii ayay ka kaxisay guriga caruurta laba ka mid ah guriga ayadoo degaysay xalay waxaanu sugaynay inay guriga u soo hooyato adigu waxaanu weynay xalay tolay maqnaashiyaheedaas waanu tagnay saaka subaxnimadii markuu saaka waagu bariyay waxaanu ku warhelnay in gabadhaas la dilay meydkeedina yaallo halkaas ninka dilay oo ah eedaysanaha hadda ku xidhan saldhiga dhexe Burco ayaa saldhiga iskeeyey kadib markii uu dilay gabadha kufsina u geystay saldhiga ayuu tagay wuxuu gabadhaasaan dilay meydkeedina halkaas uu yaallaa sidiiba ciidanku ku raaceen intay isagii warbixintii qiraalka heerkii kaga qoreen bay israaceen waxay tageen goobtii ka dhacay falku intaa kadib ciidanku cadeymahoodii iyo siday wax u baadhayeen ayay waxaan ku wariyay hawlgaleen waxay sameeyeen isagii bay kaxeeyeen wuxuu geeyay gurigii ayadu ku dhimatay kadibna ciidanku way iskala qaybiyeen laba qaybood isu qaybiyeen qaybna isagii bay soo celisay ku soo celisay saldhiga qolka dilka la geliyey qayb kalena waxay qaaday meydkii waxay geysay cisbitaalka weyn kadib markii la xaqiijiyey inay gabadh inantu meyd tahay waxaa la geeyey qolka meydka ama talaagada meydka lagu rido cisbitaalka weyn ee Burco annaga subaxnimadii saaka toddobadii iyo barkii markay ahayd ayaan ogaanay faamiligaygana aniga ugu horagaaday kadib markii shaqada xafiiska aan qabtay ayaa xafiiska aan ka ogaaday qofka la dilay kadibna warbixinta ayay soo gaadhay ah in gabadh magaca leh la dilay meydkeedii iyo la talaagada dhaqtarka weyna Burco halkana hadda hor taaganahay waa halka dilka iyo kufsiga lagu geystay marxuumad ogbaad waxaana dhinacayga taagan dad kamid ah dadka deegaanka ee gurigan degani waxaad noo sheegtay aad uu gurigan aayo deegaan ninka falkan ayaa uu qadis axmed yusuf alay raadada guriga waan ku jiraa ninkuna bishakowdeed guriga soo galay waa laga kireeyay
Nasir Ali Abdullahi oo ah wiil kale dhashay marxumada ayaa noo xaqiijiyay warar bulshadu saddex mariyan oo ahaa in ay xiriir ka dhaxeeyay marxumada iyo gacan ku dhiglaha ninka gabadha dilay iyo inantan wax xiriir oo ka dhaxeeyay hore oo aanu ognahay aniga iyo xaasadeeda toona ma jirin dhacdo adigu annagana argagax gelisay oo masiibo ahu wax kalaan ku sheegi garamayne islaamka meel ay joogaanba islaamka madaxweynaha sharafta badan leh in laga qabto in maxa caynka ku dhacmaya ee hablahayagi suuqa maray ee markiiba toddobada subxnimo la qaadanayo lagu hoos dilayo guriyo oo lagu kufsanayo lagu biraysanayo in laga qabto mana doonayno ninkaana waxaanu doonaynaa sida ugu degdega badan leh haddaan hooyo wax dhashannahay waanu ka ooyna waanu ka gubanaynaa in naloo qasaaseeyo qasaaska islaamka na loogu qaado ayaanu doonaynaa ma doonayna inaanu daysanno ma doonayna in jeer loogu qabto in hortayada lagu dilo oo inanta tacadiga xun loo geystay haddaanu hooyonahay waanu ka damqanaynaa meydka marxuumada ogbaad ayaa waqti xadirkan yaalla qolka meydka ee cisbitaalka guud ee magaalada burco gacan ku dhiglaha ayaa isaguna ku jira gacanta ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer hooyooyinka way dhiban yihiin sidaasoo midho baa nagu dhacaysa maanta mag haddii laga qaato tadanba noogu xigta saddexda guriga afarta guriga joogaa la qaadanaya oo loo soo degsanaya ma noqonayso ma doonayno ma doonayno hana laga qabto waa dhacdo dhif iyo naadir ku ah gobolka Togdheer fal alxandara oo isugu jira kufsi iyo dil iyo habnimada xaalada gudaha magaalada Burco lagu geystay marxuumad ogbaad Cali Cabdullaahi oo ahayd ardayad dhigata jaamacadda Burco iyo hooyo haysata saddex caruur ah oo kalinimo korin jirtay Nasir Cali Cabdullaahi oo ah wiil kale dhashay marxuumada ayaa nooga waramay sida falku u dhacay goorta ay ogaadeen dilka loo geystay marxuumada innallahu inna ilayhi raji'un waxaan ka tacsiyeynaynaa xafamligayaga iyo xafadayada iyo dhammaan qoyskayaga bageerida ku timi walaashay ogbaad Cali Cabdullaahi oo gacanka xaq dareen ku dishay xalay magaalada Burco ogbaad waxay ahayd hooyo ka tagtay saddex caruur ah oo wiilala shalay fiifti ayay ka kaxisay guriga caruurta laba ka mid ah guriga ayadood bay geysay xalay waxaanu sugaynay inay guriga usoo hooyato adigu waxaanu weynay xalay tolay maqnaashiyaheedaas waanu tagnay saaka subaxnimadii markuu saaka waagu bariyey waxaanu ku warhelnay in gabadhaas la dilay meydkeedina yaallo halkaas ninka dilay oo ah eedaysanaha hadda ku xidhan saldhiga dhexe Burco ayaa saldhiga iskeeyey kadib markii uu dilay gabadha kufsiina u geystay saldhiga ayuu tagay wuxuu gabadhaasaan dilay meydkeedina halkaas uu yaallaa sidiiba ciidanku ku raaceen.